waxa wali soconaya dadaalada lagu baadigoobayo meedadka la hun xareystay wali adeerkii shalay galkii dambe ay la tageen biyaha wabiga shabeelle gaar ahaan kaliya waraabo wale ee mar magaalada Baladweyne qaar kamid ah ehelada wiilkii adeerka ayaa sheegay in adeerko markii hore la qaal u aaday kaliya ay biyaha la tageen kadibna wiilkii yar oo doonayay inuu soo badbaadiyo adeerkii asagana uu sida wiilku ugu dhacay ilaa hadda waxa soconaya dadaalada lagu baadigoobayo meedadka wulana ma jirto in la soo helay sida ilaha deegaanka ay xaqiijiyeen maaha markii ugu horeysay oo sidaan oo kale biyaha wabiga shabeelle ay dad ula tageen gaar ahaan kaligaan hase haatee dhacdooyinka noocan ah oo soo la laabtay ma jirto ilaa iyo hadda bulshada waxay ka barteen ma jirto maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Baladweyne wax warar ay ka soo saareen dhalinyarada yaryarka ah ee ku dabaalanaya kaliya waraabole oo marka qaar ay ka imaan karta khatarta sidaan oo kale ah Cabdishakuur Maxamed Xasan warbaahinta shabeelle Baladweyne بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami